ra'iisul wasaaraha xilka siyaasiga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhawaan kulan la qaatay beesha caalamka kaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyaha wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Adala ayaa sheegay in beesha caalamka ay ra'iisul wasaaraha ku taageerayaan mas'uuliyadda doorashada uu la wareegay. Al-Adala ayaa Xuseen beesha caalamka ay gacan weyn ka siinayaan si looga madadaaliyo doorashooyinka ka dhacaya dalka, maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya ee loogu yimiday doorashooyinka iyo amnigeeda. Kulan uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay beesha caalamka waxa uu ahaa sidii ay beesha caalamku uga taageeri lahayd qabashada doorashada ay dadku ka wada sugayeen in sugidda amniga dalka ballanqaad wanaagsan ayay u sameeyeen wayna garab istaagsan yihiin dadaalka ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi wasiirka xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ballan qaadeen inay kala shaqeynayaan qabashada doorashada xilli uu dhowaan shaaciyeen shir weyne loogu arrinsanayo khilaafka doorashada la isugu yimaada 20-ka bishan. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madax banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.